maanta waxaan joognaa harada caanka ee Naivasha oo ku taala magaalada Naivasha oo ka tirsan gobolka Nakuru ee dalka Kenya aan haradani waxay ka mid tahay harooyinka ugu waaweyn ee dalka Kenya aan waa ilaa 190 kilometer aan dad fara badan oo dalxiisayaal ah ayaa haradan yimaada ninkana maanta nagwada oo macallinka iyaga ah doonidana nagu wada what's your name again, please? My name is Nathan. Nathan, how long have you been working here? 11 years now. Nathan, how come you can't get any? Masib Dulle Iban, Arago Kabaye, Kobe Thomas Amadot, or Doni the Wadi, or Dutch Hatal Hisayasha, do you don't look a claim at? Or Haradan, you wahai tai, you malumat keda, you have a good hour, or Dut Koshaga. Nathan, why people come to Lake Naivasha? What do they come to see? Naivasha is one of the lakes that is located on the Rift Valley, one of the county we call it Nakuru County. Lake Naivasha have a lot to see, mostly the bird watching and the hippo viewing. And waxa sheegayeen waxyaabaha ugu badan ee dadka dalxiisayaasha ay u yimaadaan haradan ay ka mid tahay inay shimbiraha daawadaan dabcan ugaar fara badan baa deegaankan iyaguna joogto gerigii leh oo loo gisidii leh ama loo dabadeedii oo leh shimbirihii laakiin biyaha markay timaado waxaa meel walba ku arkaysaa jeertii iyadoo biyaha ku jirta iyo iyadoo biyaha ka baxsanba. So how many people visit this lake a year? Quite a lot of people, especially for now, the June, July and August, that they mostly call it a high season, and that we always get a lot of visitors from different countries, especially from China and India. Is always we have a lot of people visiting Lake Naivasha. And how should I get into the Hisayasha? And do you have a July iyo August aan qaar fara badan inay ka yimaadaan bulshiinaha iyo Hindiya aan leeyahay maharada Naivasha aad iyo aad bay u dheer tahay meelaha qaarkood oo waa ilaa 20 meter joogeedu sidaa daraaddeed iyadoo laga taxadirayo ilaahay naguma keena shilalka dhici kara ayaa loo baahan yahay life first ka in la xidho. So life first is mandatory here, huh? Yeah, it's mandatory. You must have it. What about if you are a good swimmer like me? Even if you're a good swimmer, you must have a life jacket. Nathan, how we do life first? Ama bahal kan laga xidho hadii wax lagu ku yimaado in loo baahiyo khasab ay tahay mar walba la xidho wuxuu waa khasab dabadeedna waxa weydi hadii sidaydoo kale aad sida kaluunka u dabaalatid miya weli loo baahiyey wuxuu yidhi haa. Nathan, you must be really lucky working here. Look at this environment, the beauty of the lake, seeing lots of people around the world. Actually, you cannot complain. I can't complain. Yeah, this is one of the best jobs in the world. Where first thing, you are just in a cool environment, fresh air every time, and meeting new people, and actually interacting with new people and knowing the challenges of where they come from and just telling them the challenges we always get here, it's actually awesome. Nathan, we were in shaqada ugu wanaagsan dunida oo haysto wuxuu yiri inay hawada dabiiciga iyo buuqlaanta iyo saxmad la'aanta ayaan maalin walba ku shaqeeyaa dee dadka dunida ka yimaadana saas waan u sheekaysanaa buu yidho aanu dee sheekada iyo xogta isdhaafsanaa laakiin anigu waxa iga yaabiyey harada waxaa ku wareegsan guryo weliba guryo caadiya maaha waxa weeye guryo aad arkaysa in dad labani ay degan yihiin ama u halkii reer Jabuuti saaxiibada ee dadka casheeyey ay degan yihiin. So these are private houses around the lake. So mostly have some of the private houses and a lot of hotels on the shore of the lake. And wuxuu ii sheegay in guryaha ku wareegsan ay yihiin qaar gaar loo leeyahay oo dadkii lahaa ay degan yihiin laakiin hodhaalo fara badanina ay halka ku yaalaan oo harada ay ku wareegsan yihiin dib baad u dhalanaysa wax kaliya kuma garatid haddaad haradaana iska daawatid doontaana ku yaro dhacdid hodhaaladaa ku wareegsan oo aan hubo in ay declaasiyiin aad weeg iska joogto
Nathan, what is the most amazing thing in this lake? One of the most amazing thing in this lake is hippo viewing. Hippo viewing? And also bird watching. Uh-huh. And the exciting thing is when you have the feeding the African fish eagle and the pelican. So you feed the eagles, African eagles? The African fish eagle, and we have the great white pelicans, actually. And that's why I had a fish. So is this the hot season now? Yeah, the sun is coming out. It's a cold season. Uh-huh. Luckily we have sun for today. And what are you saying, Nathan? In waqtigan ay tahay waqtigi qaboobaha, laakin maanta nasiib baan u leenahay qoraxdii baa soo yara baxday. Markaas qoraxdii haraduna ay runtii aad iyo aad u soo baxday. So you just come and relax here. For me, it's just working. You guys have to relax and enjoy. Waxa ii sheegay inay daysiga shaqadiisa tahay. Markii aan ku yiri dadka halka waxay u yimaadaan inay ku nafisaan oo ay ku raaxaystaan, wuxuu yidhi aniga shaqo un bay tahay, laakiin idinkay tahay dee inaad nafistaan. Dooyo fara badan baad meel walba ku arkaysaa. So people go on the boat rides for 1 hour or 2 hours. It always depends because we start with 1 hour boat ride, and still we have a boat ride taking you to the Crescent Island for animal or safari walk on the island. But still you can spend like 1 hour, 2 hours on the boat. So people can hire the boats for 3 hours or as long as they want? Yeah, as long as you want. Nathan, what are we saying? Saad lakreye doonyahan yaryar. Lama saacadoodna la kareeyo hadiiba ay dookhaaga tahayna saddex saacadood iyo intaad doontaba aad kareysan karaysid oo harada aad ku jiri karaysid. Nathan wuxuu ii sheegay in saddexda dooyada ay saaran yihiin caruur iskuul tribi soo baxday ama fasax iskuulku u keenay. Run ahaantii waxa weeyaan muuqaal aan la malayn karaynin. Harada waxaa ku wareegsan buurihii iyo cagaarkii ama greenkii ama akhtarkii qofka sida uu yaqaano iyo doogii waa maasha Allah. Dad fara badan oo dalxiisayaal oo kumanaan iyo kumanaana ayaa harada yimaada Naivasha sanad walba, laakiin dad baa iyagu sababo kale u yimaada deegaankanay ku nool yihiin. Dabadeedna halkana usoo doontaa buutal daruurigooda ama yoomiyahooda xitaa in ka badan kaluumaysiga halkan u yimaadaan. Hello, hi, how are you doing? How was the fishing today? Kalluun yar yar oo kii harada bay ayay nimankani soo qabsadeen. Markii aan weydiiyey sida maanta kalluumaysigu ahaana, wuxuu ii sheegay inaan xaal ku fiicnayn, iyadoo sababtuna ay tahay xagga jawiga.
sidii aan idiin sheegay qaybtii hore barnaamijka hordheello waa weyn oo dalxiisayaashu ay yimaadaan ama dadku fasaxyada ay u yimaadaan ayaa leega saaran. What is this hotel called? Lake Naivasha Resort. Lake Naivasha Resort. Do they feed the hippos? Yeah, they always feed the hippos. You can see on the left areas where they always feed the hippo, and there's a reclic fence making sure the hippos don't charge at the visitors. So they come here for their lunch? It's always their lunch, actually. And what is our chair? farabadan baa halkan joogta oo qaarkoodna daharadaba ay ka baxsan yihiin nathan baan la kaftay waxa ku dhin ma qadadooday markaa halkan u yimaadaano wuxuu leeyahay waqti walba way qadeeyaan laakiin chartu sida lagu yaqaano diirkooda ayaa aad iyo aad u jilicsan markaa waa inay inta qorraxdu jirto biyaha ku jiraan saacado farabadan aragooduna aad iyo aad buu wanaagsan yahay dabadeedna habeenkii ayay Dagtagan. So, how many kilos do they take per night? They always take 65 to 70 kilograms of grass each night. Nathan, what you say again? Chair to habinki. Hadda wa habin walba. Ay una shani lihdan illa tadabat kilo o doga ama awsa. Marka habinki bay dagtagan. Sida lagu yaqaano. qaar fara badanaha hadii aad imika eegtaan biyahay ku jiraan qaarna halka barigay taagay can we go close to them Nathan not so close because the place is very shallow okay and halkan uma dhaafi karayno laakiin caadi baa waa arki karaysaan wuxuu ii sheegay in biyuhu ay aad iyo aad xaggaa hore maarkaana u dheerayn oo markaa dowladdu aanay mari karaynin laakiin dee waad arkaysaan markay halkaa kaga soo ridaan wixii la siiyo ayay deedna harada soo gelaya This one is full. That's the behavior when it gets. Yes.